shiray maanta isugu yimaadeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo lagaga hadlayay sidii looga wada tashan lahaa sidii ay Soomaaliya uga dhici lahaayeen doorasho ayaa maanta fashilmay. Shirkan maanta dib u fashilmay ayaa waxa uu ka qabsoomay taandhada Afisiyooni, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shirkaasi markii uu dhammaaday hadlay waxa uu sheegay in shirkaasi ay fashiliyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu ku eedeeyay inaanay daacad ka ahayn inay Soomaaliya ka qabsoonto doorashooyin, waxaana uu yidhi sidaa la wada socotaan. Sanadkii hore ee 2020 bishii 7-aad waxaa soo bilaabmay doodii ku saabsanayd arrimaha doorashada qaranka ee 2020-2021. Sidaa la wada socotaan, sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ay dadaal dheer ugu jirtay sidii dalkani uu u aadi lahaa hal qof iyo hal cod iyo doorashada xisbiyada badan. Laakiin nasiib darro, qaar ka mid a maamul goboleedyadu waxa ay ku dhegeen oo ay joojiyeen hannaankii matalaadda shacabka ee hal qof iyo hal cod iyo curashadii koowaad ee xisbiyada badan oo ay rajadiisu markaa muuqatay, waxaana dowladda lagu riixay in ay ka leexato jidkii qumanaa una janjeersato hannaanka doorashada dadban iyo matalaadda kooban. Xilligaas waxaa isu diiwaan geliyay hannaanka xisbiyada badan iyo ka qaybgalka doorasho dadweyne oo hal qof iyo hal cod ah in ka badan 100 xisbi. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanina waxay shaqada u wadeen si xilkasnimo ah oo ay ka muuqato hawlkarnimo. Laakiin nasiib darro, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diideen hannaanka xisbiyada badan iyo qabsoomidda doorasho hal qof iyo hal cod, waxaana ku adkaysteen in lagu laabto habraacyadii doorashada dadban ee 2016. Nin faras dabadii ka degay meel uga toolman buu waayey markii dowladdu ku waafaqday si dalku uu doorasho uga dhacdo heshiiskii 17-kii Sebtembar, si dalka doorasho wada golahay uga dhacdo. Waxayna sidoo kale maamul goboleedyadu dadaal badan ku bixiyeen in qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada kale iyo baarlamaanadu ay aanay waxba ka bedelin heshiiskaas ee ansixiyaan. Mar haddii la heshiiyo, waa in loo hoggaansamo ee dowladdu waxa ay ku khasbanaatay in la dardargeliyo fulinta heshiiskaas, waxaana xukuumadda loo soo gudbiyey guddiyadii doorashada ee 3 maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, sidoo kale xubnihii gobolka Banaadir ka imanayay ee 5 xubnood ahaa guddidii maamul lahayd ayaa la soo gudbiyey. Sidoo kale guddiyadii doorashooyinka Soomaaliland ayaa xukuumadda soo saartay sidii ku qorayd heshiiska 17-kii Sebtembar. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland waxay diideen inay soo magacaabaan guddiyadii doorashada sidii lagu heshiiyeyna, waa ka baxeen. Mar kale, si loo dardargeliyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isugu yeeray kulamo badan oo isdaba jooga, laakiin madaxda Jubbaland iyo Puntland waa ka baaqsadeen kulamada marka laga reebo kii samareeb oo ay la yimaadeen shuruudo cusub. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu booqday inta badan maamul goboleedyada dalka si doorashadu u bilaabanto. Laakiin nasiib darro, mar kale Puntland iyo Jubbaland way diideen in doorashadu bilaabanto, waxaanu kala soo noqday gacmo maran. Haddaba, markii la sugayey labadaa maamul goboleed muddo 6 bilood ah oo intaas oo dhanna lagu qancinayey fulinta heshiiskii ay saxeexeen ee 17-kii Sebtembar, markii la isugu tegey magaalooyinka Garoowe, Samareeb, Baydhabo iyo Muqdisho si isfahan looga gaaro qabsoomidda doorashada, markii ay maamuladaasi dureen ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin difaaca ugu jira dalkooda, sababta ay u direenna ay keeni karto in dalka ay ka dhacdo marka la duro ciidamada qalabka sida sharci darro iyo amni darro, markii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay jid iyo jihadiid noqdeen si loo fuliyo heshiiskii ay iyagu soo qorteen ee loo ansixiyey dalkuna uu doorasho waado, markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu in ka badan 5 jeer gogol u dhigay maamul goboleedyada
doorashada diidka ah taas oo uu kula baxay magaca tanaasul badane markii wax kasta oo ay codsadeen loogu ogolaaday isfahamkii baydhabo ee 15-16 Febraayo si doorasho u dhacdo laakiin mar kale ay Puntland iyo Jubbaland diideen fulinta isafgaradkii ay ku soo saxeexeen baydhabo markii ergo madaxweynuhu u diray madaxda Jubbaland iyo Puntland kana koobnayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ay kala soo laabteen mar kale gacmo maran iyo natiijo la'aan markii ilaa Sabtidii 3 Abriil la wada fadhiyay xarada Fasiyooni si loo dardargeliyo fulinta heshiisyadii 17-18 Sebtembar iyo 16-18 Febraayo ee baydhabo oo ay ka soo qayb galeen waa markii koowaad ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay keeneen caqabado cusub oo ay kow ka tahay inay duraan baarlamaanka oo ah sharciyadda dalka ugu sarreysa oo yidhaahdaan waqtigiisu waa dhammaaday iyadoo aynu ognahay low number 30 ama xeerka soddonaad uu si cad u sheegayo hay'adaha dastuuriga ahi shaqada way sii wadayaan ilaa ay beddelaan hay'adda dastuuri oo kale inta la soo dooranayo hay'adaha cusub iyadoo waxaa soo dhimi jireen ayay baarlamaankii dureen oo ay yidhaahdeen awoodu ma laha xeerar cusub ee meesha ha laga saaro madaxweynuhu awoodda ha wareejiyo xukuumaddu yee shaqo qabanin ciidamada hoggaamadooda ha la kala diro inagoo og dagaalka ay ku jiraan ciidamadu habeen iyo maalin shuruudaha cusub waxay kaloo keeneen in ajnabigu ay shirarkeena ka soo qayb galaan oo ay talada wax ku yeeshaan waxa ay kaloo sheegeen in siyaasiinta madaxa bannaani ay shirka yimaadaan oo ay iyaguna go'aamada gaaraan iyagoo aan siyaasiinta madaxa bannaani haysan mandate sharciyeed oo ay shirarka ku iman karaan waxa ay soo jeediyeen in taliyayaasha ciidamada shaqada laga eriyo iyadoo xaaladan lagu jiro waxaas oo dhan oo loo arkay caqabado cusub iyadoo ay ogtihiin in golaha amniga qaramada midoobay uu soo saaray qaraar 4 arrimood ka hadlaya in madaxbannaanida Soomaaliya aan la faragelin inaan wax shuruud lagu xirin doorashada in la dardargeliyo heshiisyadii 17-18 Sebtembar iyo 16-18 Febraayo taasi markay dhacday markii uu noqday halbacaad lagu lisay dhammaan dadaalladii ay sameeyeen dhinacyadii isxilqaamaya kala ahaa madaxweynaha dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada hore socodka odayaal waxgarada culimada Soomaaliyeed haweenka daneeya siyaasadda iyo dib u heshiisiinta ganacsatada iyo saaxiibadeena beesha caalamka si ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ugu soo qanciyaan inay ogolaadaan in dalku doorashaado waxaa soo dhani markii natiijo la'aan ay ka soo baxday ee maalin walba shuruudo cusub yimaadeen ugu dambeyn xukuumaddu waxay maanta u cadeynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-18 Sebtembar iyo isfahamkii 16-18 Febraayo waana wax laga xumaado in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn intaasaan u cadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto una sheegaynaa dawladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaas oo gogolood intaas oo goobood iyo intaas oo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii laakiin ay ka socon weyday labada hoggaamiye ee Puntland iyo Jubbaland saasaan ummadda Soomaaliyeed u cadeynaynaa